General Oduga oo banaanka keenay sirta ciidanka Eritrea ku maqan lacagta loo haysta iyo kooxda Muljadiid oo dana gaar kale inay bixin diidan lacagtaasi. Waxaan idin kula wadaagi doonaa xog muhiim ah oo banaanka keenay taliyaha ciidanka xoog ee dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Eritrea Cecil Warkey oo ahaa in ciidanka Soomaaliyeed ee waddankaasi ku maqan ay dowladda Eritrea ku leedahay lacag haddii lacagtaas la siin waayo muddo 2 bilood gudaheedana ay u adeegsan doonaan inay ku xoreystaan deegaanada ay isku hayaan dowladda Jabuuti. sheegaray warbixintan oo ka hofiya dunida meelba ku tooray muuqaalka qaybta falan ugu wadaaga ratidiina waa hagaagan ku bilaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Oduga Yuusuf Raage. Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kasta oo muslima inuu barto, waa kitaabka caddeynaya booska aad ka degaysa jannada haddii aad guulaysato. Inkastood ka xifdisan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen, haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato qur-aanka kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan ku hayaa maxadka tartilul qur-aan online. Waa dugsi loogu talagalay qof kasta oo mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab online ku barto Qur'aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaha ku nool, waalid ka faa'iideyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shariicada Islaamka. Waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luqadda carabiga, barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxayaa attaxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iideyso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online. Afka furtay isaga oo soo bandhigay xog la xiriirta ciidanka Soomaaliyeed ee ku maqan waddanka Eritrea, caddeymo uu ka helay iyo sidoo kale kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalay lacagtii ay qarmada midoobay ugu talagashay in ciidankaasi tababar ku qaaday waddanka Eritrea lagu soo samato bixiyo, iyadoo dowladda Eritreana ay qorsheynayso in ay si degdeg u qaado tallaabo ciidankaasi iyo Soomaaliyaba fadeexad ku ah. Waxa uu sheegay taliye Oduga Yuusuf Raage in loo baahay in ciidankaasi la soo badbaadiyo isla markaana waddanka waqtiga Eritrea qabsatay uu yahay waqti ay dowladda Soomaaliya uga jawaabi karto tallaabo ay u qaadi karto in ay ciidankaasi wax badan uga qabato maadaama ay jiraan markaasi fursado waaweyn oo wax looga qaban karo arrintan. Tallaabooyinka la xiriira sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maareeyday in ciidankaasi gudaha dalka lagu soo celiyo ayuu General Oduga Yuusuf Raage ku tilmaamay mid fadeexad ku ah. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay in ciidankan ay lacagta u haysato ay tahay mid markaasi kaga baxday waqtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, laakiin xilligii madaxweyne farmaajo ciidankaasi la siinayay markaasi xuquuq joogto ah oo ay heli jireen Eritrea ayaa sheegtay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud wixii kala wareegay in ciidankaasi aysan helin xuquuq ku aadan labiskooda, sidoo kale raashinkooda iyo markaasi waxyaabo kale oo la xiriirta siiraadkooda nolosha. Arrintaasi oo sababtay in dowladda Eritrea ay ku bixido qarash gaaraya $20 million iyada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan laga rabo inay lacagtaasi bixido si markaasi ciidankaasi waddanka lagu soo celiyo. Madaxweynaha Eritrea Cecil Warkey ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xilligan haddii 2 bilood gudahood la siin waayo xuquuqda uu ku leeyahay ciidankaasi inuu ka howlgeliyo gobol ay isku hayaan Jabuuti, iyadoo si toos ay fooda isu dara doonaan ciidamada Soomaalida Eritrea ku tababarnaya iyo sidoo kale kuwa Jabuutiyaanka ah ee ay xuduudda isku hayaan dowladda Eritrea. Tallaabadan Eritrea ku guudisay inay qaadi doonto ayaa ah mid wax weyn u dhimi karta midnimada iyo sharafta Soomaaliya, sidoo kalena xumeyn karta xiriirkii Soomaaliya iyo Jabuuti. In ciidan Soomaaliya loo adeegsado in dowladda Jabuuti lagula dagaalamo ayaa hay-adda laftirkeedu mid noqon doonta fadeexadii ugu weyneed ee abida caalamka ka dhacda. Waxaana looga baahan yahay inuu jirin Oduga Yuusuf Raage xilligan in dowladda Soomaalida iyo shacabkeedu ay istaagaan sidii ciidankaas iyo xorriyadooda u heli lahaayeen, maadaama uu ku tilmaamay hadda waxa ay ku jiraan taa xorriyad la'aan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir fiican la lahayn dowladaha dowladda iyada oo rag siyaasiyiin oo dhuunqaatayaal ay si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa wax walba uga hadlaynayaan.
وحيابا لحر رسيد دوريد حسن شاب حمد يحلقان وقل در رسيرين قادة اللابوين عيدان كالصوماليهد ساندو دو ايو راشنكو دبا لغو بحين ايوم ايا اهمد كلفتي ان تليو دو يوسف الراقي وكل واقع انو اسوق بحيو ساند ايو هبك عيدان كالصهيدا بشان ما دام اللواي وحي عيدان كالصوماليهد حقوقه ده ما دام اي استعمارين الرق دراس ليال او كتر سندوره حسن شيخ محمود كواسي وقعنت اللوغ اللي هو كي سند اي عيدن كصوماليه حالها قود لحر ان عيدن كلا قرب استاقوا ايا كو يقلف تركود اباهن ان دولد اي كقراو دو يدو عيدن كاكم غرير تريانا اي الظروف كلا دو موجيه كران هدا يدل كسور لابتان شاقري حقان غير تفلان ولو ده غرطيدي نتن يكون وتدهم بنا نبد قريوم كاني وكتابك إلهي وكتاب لدون يقفكستو مسلمة إنو برتو وكتابك عدين يا بوسكاد كدقيسة چندا هديباد قوليستو إن كستود كحيفت سنتهاي أياي كوكتهاي قريقاق سيدي أحاديث الرسول كواي شيغين هدبا متشان اسم أوي دي إناد برتو قرآن كريمكا مكعبا إيسا إناد لبدا قلنبا آد شقيسو وحان كوها يا محدك ترتيل القرآن أورلاين waa dugsi lagu talagalay qof kasto mashquul ah inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab oolayn ku barto quraanka kariimka waalidweynaha qulbaha ku nool waalid ka faa'iideeyo fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka برشدة أخرس كهيجادة لقدة عربية برشدة أفكينا صومالية إيو برشدة علوم تشريع عدد إسلام كا سيدا كتب تفقية حديثة تفسير كا وحصدوا كل والدين تلا برايا إسلام مركانا لقى صحية التحيات كا صلاة إيا آيات كرسدة والد هدا كفا إليسو أو هدا إسقورة محد كا ترتيل القرآن أونلاين أو أه دوكسي فعوين أو أي سند كستكاق الانتبيان ardayda kala duwan ee caalamka ku nool balanteenu waa inaynu hore u xirino mahadka tartiil quraan online.